إنا لله وإنا إليه راجعون أسقرنا يا وحا مقالدة قبلي لوغو سمية تليكو حيجانك عيدان كبوليس كقوبالك قبلي الله أونا حريستي مرحوم مجاهد داهر محمد عيقي أوكو مقعديرا داهر ياري إسلام مركانا كو غيريو دي دل كمليسيا أوهره وحالد عافمادو قتقي أسك مرحوم داهر محمد عيقي داهر ياري آيا وحا كسو قيب قلي تليها عيدان كقران كسومالي لان سرية قاسموح تاني تليكو حيجانك عيدان كبوليس كسومالي لان تليا فوحلي عقال علماء الدين كمانا شعبه وحانا جناسدا مرحوم كتب كده كمانا شعب كرهير قبليه وكسو قيب قلي قداشدا واجبات كسلاة عيدا الوضحادا الله يا مغا عيدا كقارن كجمهورية الصومال لاند وعلى الكن تعسيوه قدريا عيدا كان اهل كي اقاربتي يا عيدا كبوليس يومد الصومال لاند با قريدا عن مانتا قتمت مجاهد اقس كورنيل طاهر إنه محمد عيقى طاهر وان تاريخ وين له كل هالجن كي بلابي يدو أنا هالجن كأستنا ما بلابين بو هالجن هو يجو بلابين أفراد بيكل بلا بلابين أنت كده بيسنا طاهر حلال وين بوك قبطي تليه سلك ده حول نقضي تليه دور تليه قربو تليه سلك نقضي ما أنت أنا وحها بين دولا قيبة قبيلة عرب بدن هو كتجي إن وحنو شرف وأود كيسو حرة أو حوصار دنتي maanta ay xur calankii taagan yahay inuu dhigeeridu ku timid oo dhintay isagoo dhismihii wadankana ka qayb galay xoreyntiisana ka qayb galay ilaahay samiriye iimaan allah ay naga siiyo een bedel khayr qabana allah ay noogu bedelo anigu hadii afki tiriye guud ciidanka biliiska waxaan dhamaan noocyada ciidamada qaranka ee kala duwan ugu taxsiideenaya geerida ku timid daahir madayge dhamaan ummada islaamka iyo ehdiya qaraababa waxaan ilaahay samiriye iimaan ay naga siiyo nin qaali ah oo aad u qaali ah baa inaga baxay halgamaa qaran buu ahaa oo dalkan xoreeyay kadibna dejintiisii oogii ugu qiimaha badnaa buu ahaa dalka xoreyntiisa waxaa ka daray dejintiisii waxaan leeyahay aad u naxariisto samadiya imana dhammaanteed ha inaga siiyo inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan u tacsiinayaa daahir maxamed ciqe wuxuu ahaa haliyey sidaa la sheegay qarankan qaali ku ah anigu khaasatan waxaan dareemayaa in garabkaygu bannaanaaday oo wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkaygii runtii aan kaga seexan jiray oo aan ku nasan jiray buu ahaa nin bey-adan iyo deegaankan aan imi igu soo dhoweeyey oo aan aada u dareemayo geeridiisa ayuu ahaa waxaan leeyahay ilaahay qabrigaa u waasiciyo beer beeraha jannada ka mid a ilaahay uga dhigo wanaaggiisa waxaa qiraya oo markhaanti ka ah ummadda iyo maalinta uu ku soo aaday yowmul mashhuudka ah ee ummaddu ay isugu timi sidaa la soo sheegay daahir maxamed ciqe mujaahid weyn oo dalka u soo halgamay oo aan taariikhdiisa la soo koobi karin ayuu ahaa daahir maxamed ciqe nin wal oo sarkaalihii qaaxo wuu ugu tegey waan ku soo dhoweeyey daahir maxamed ciqe oo madaxa waxa weeyaan daahir maxamed ciqe ilaahay maaragtay qaranka jamhuuriyadda soomaaliland hadday bilays tahay iyo hadday military tahay iyo qaranka dhammaantii samariyeen allaha ka siiyo daaiqatilmowt ummadda jamhuuriyadda soomaaliland ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland shacab weynaha gobolka gebiley qoyskii iyo qaraabadii dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaa geerida adag ee aynu maanta halkan ku aasanno mujaahidkii weynaa haliyeygii weynaa daahir maxamed ciqe oo runtii taariikhdiisa ay waxa weeye dad badani ka warrameen ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ee runtii daahir maxamed ciqe dadka aynu maanta ku naaloonano halgankii iyo dadaaladii iyo nafuriddii ay qarankan u soo sameeyeen buu ahaa ilaahay ha ka abaalmariyo wuxuu ummaddan gashaday maalmo aad iyo aad u qadhaadh oo raggii halganka kula jiray ay kaga tegay buu runtii ilaahay ka soo badbaadiyey maantana ilaahay quruxdaasu runtii ku soo baajiyey in maalintaa weyn ee ciidda ah ummaddiisii oo jecel oo u ducaynaysa ay ku tukadaan runtii shaqadiisii iyo qarankii iyo halgankii uu soo galayba waa tabi doonaa 87-kii ayuu daahir bilaabay halganka wuxuu ahaa jabhadii u horreysay ee farakutiriska ahayd ee afraad la odhan jiray buu ka mid ahaa laakiin waxaa nasiib ah oo nasiib wanaag ah inuu geeriyooday dalkiisii uu u dagaalamayey isagoo awooba isagoo xor ah isagoon cidi gumaysanayn aad iyo aad baad u mahadsantihin dadweynaha ka soo qayb galay إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار لا هو نحرسته طاهر محمد عيقه وما أنت عينه هل كان إن كسيسة قوتينه وحوها إن
مواطن قالية وسو جهادي مال ما هذا كسبه حس على شيء دول النبض أنا قريب كان نقضي وف مواطن وصالح هذي ويه صالح هذي لو بهاي وصالح وقف عن مال نك سو جهادي مال تدمنا دول النبض قريب كان نقضي ما أنت نوي نجاركين أبوها نبض دايوين هرمك هاي ما أنت كون ما أنت إن كسرنا هاي dadku waxa uu soo horay naftooda u soo horay waqtigooda u soo horay dadaalkooda ilaahayna wax laga barnaa in qabriga uu nooriyo inagana wax leenaga baahan yahay inaynu qaadno tubtiisi oo ma aragtay aynu ilaalino wixii ay ku soo halgameen isagii intii lamid ka ahayd sida la sheegay la iyo free statingi ay daaroon xaristo jannada ha geeyo qabrigiisa ka dhigo qabri insaan wuxuu bilaabay halganka 87kii afraad rag iyo asaasay buu ahaa إلا مالنتا دالك لسوغلي وهوها هالقماوين أولا يغانو أو روحيسا ينفتيسا يديقيسا بدالك أوهري إلهي نحريستي جنها سيو إلهي نحريستي جنها سيو إلهي نحريستي جنها سيو كمان كون نارتك أوهريينا الله خيرو ظهر الله نحريستو ظهر كويسو هالقمي بوكمدها أفراد بيوغوه ريسا بوكمدها midha hamaanta am daaqayna ee ku raaxaysan inuu ku naftooda u horay isagii iyo kuwa arada hoosteeda marba iyo kamid ahaayeen daahir allah uu naxariisto nabigiisa maxamed allah xiriiriyo tarekadii sawri allah in ka siiyo qaranka soomaaliland allah tabar sawir ka siiyo anigu ahmed daahir ciiga ah walaalkay daahir maxamed ciiga ilaahay aanu baryanaa inuu kuwa wanaagsan shahaadada ku daro inuu ilaahay ku daro ayaan ilaahay uga baryanaa waxaan ka garataa inuu ilaahay maalinta wanaagsan ee ilaahay dilay iyo khalqiga isku yimid waxaan ka tacsiidaynayaa ummada Soomaaliland ee daahir maxamed ciige waxa kaloo ka tacsiidaynayaa ehelkii iyo Soomaaliland dhamaanteedba tacsiid uga diraya ummada reer Soomaaliland gaar ahaan ciidanka booliska oo ka baxay daahir maxamed ciige oo sida loo soo sheegay ahaa 14 in ee أكبر عبد الله محمد كوراي السلام مجاهد أجس كورنيل داهر محمد عجى تاريخ دي سمو كوبي كرو واحد من لا يهاي نحرس دي تنا إلى هاي هالسيو أهل كيسينا سمرية إيمان الله كسيو واحد تعسو در الله أهل كأي دمان خرك سومالي لام هي مضحنا دمان عيد مضح إلى هاي نحو نحرستو إلى هاي سمرية إيمان كامل هكسيو قرنك وكبح هاي سومالي لان إلى هاي سمرية إيمان هكسيو daahir wuxuu ahaa xubin qaaliya oo waxaan imika ku sifeeyay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa aanan garan gareen ilaahay qabriga daahir ha waasiyo ilaahay qabriga daahir ha waasiyo awlaadiisina allah ha barakeeyo awlaadiisina allah ha barakeeyo subxaan rabbi maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen daahir oo aynu maanta sii sabootinay oo gale gurigiisi xaqii asalkii tagay sanad firdowsa allah geeyo ee qabanka soomaaliland iyo dhammaan gobolka gabile iyo eelkii iyo qaraabadii uu daahir ka tagayna waxaan leenahay samir yeeman allah inaga sii daahir maxamed ciige oo maanta aynu joognay askiisii mujaahidiintii u horeysay ee dalkan soo halgameeyay uu ka mid ahaa intaan sanad lagu dhawaaqin afraadii maxamed cali buu ahaa raggii qaaxa loogu tagay buu ahaa gaar ahaan qaybta gobolka gabile dadweynaha gobolka gabile eelkiisii qaraabadiisii caruurtiisii xaasaskiisii isagana waxaan leeyahay naxariisnaa ka waraabiyo daahir soo halgameeyay uu guuleystay calankii uu taagay alxamdulilah rabbi caalamiin maantana bulshadiisii iyo ummadiisii dadkiisii soo halgabay ayaa maantana aasaya ayaa ku tukaday wuxuu noqday shaqsigii ugu jamaysada badnaa ilaahay baa la kulmiyey qofka jinaasada ilaahay baa dadka u doora qofka saadu ogyahay maantu dhimanay intuu aad u helayo daninna ma mawuurin cida dinka loo daynayo waxaa loo dayn lahaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam kullu nafsin daa'iqatul mowt dhammaanta waxaynu ku shalay yuusuf weynaa dhintay maantana waxaa dhintay daahir berrina waa adiga yaal caruurtoodu yaanay bilaabay afraad la oran jiray samir yeeman allah ka siiyo snm samir yeeman allah ka siiyo soomaaliland tuu soo halgama samir yeeman allah ka siiyo bal awlaada ka hadhay daahir maxamed waxaanu garan doonaa kuwaasa loo xuso waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka casay star tv gabiley